بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنتي وعن أول أكسان داو ضي الميل كستو تشوك تنبا كون اسو دوا دا وركي تلفشن كقران كجمهورية السومالي لان وهذا هنو قلين تكسو تبنو حارون تيسام قالة دهر قيسا وركنا وحايدين أخري دون تاني واشراحا. xogayaha fulinta dawladda hoose ee burco ayaa faahfaahin ka bixiyay habka loo abaabuli doono xuska 18 May ee deegaanka burco. xogayaha fulinta dawladda hoose ee degmada burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan nuur oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa magaalada burco ayaa kaga hadlay munaasabada qaban qaabada iyo doorka ay dawladda hoose ka qaadan doonto, waxaana uu ku tilmaamay kaalin muhiim ah. dawladda hoose doorka koowaad iyada ku leh kaalinta koowaad waxa iska leh dawladda hoose hadday tahay abaabulkeeda, hadday tahay tayadeeda, hadday tahay diyaar garowgeeda, hadday tahay wacyigelinteeda, hadday tahay qurxinteeda, hadday tahay sidii loo bilaabi lahaa hawsha ama loo wacyigelin lahaa dadweynaha. kaalinta koowaad dawladda hoose hadaan lahay annagaas kale hadaan nahay dawladda hoosena gaar ahaan waxa xil gaari naga saaran yahay oo aan ugu diyaar garoobaynaa oo hagar la-aan ay naga tahay in aan soo dhaweyno oo u diyaar garowno u xusno xuska 18 May insha allahu tacaala ardayda iskuulada hooyooyinka dalweynaha guurjira culimaadiinka waxgaradka yar iyo weynba waxay reer burco u heelan yihiin oo uga qayb galayaan insha allahu tacaala sanad guuradan 23-aad sida ay uga qaybgeli lahaan xuska 18 May. dhinaca kale waxa uu bulshada burco ku baaqay inay isugu soo baxaan oo weynayaan maalintan qaran ee 18 May oo ay naga arhsan yihiin muddo kooban. gaar ahaan hadoo burcanahay dadweynaha reer burco waxaan marka hore gaar ahaan ugu codsanaynaa inay si hagar la-aana waxyaabihii lagu yaqaanay xuska 18 May dabaaldegiisa soo dhaweyntiisa intaba inay insha allahu tacaala sidii looga bartay reer burco inay ugu dabaaldegaan waa rajeyna dadweynaha oo ka codsan. Cabsa Faar Cabdillaahi, TV qaranka Soomaaliland. qarax weyn ayaa ka dhacay meel dhuxul dhagaxda laga qodo oo ku taala Turkiga. ugu yaraa 205 qof ayaa ku dhintay qarax weyn oo ka dhacay god laga qodayay dhuxul dhagaxda ayaa waxaa la sheegay inuu sababay dab qabsaday godka laga qoday dhuxul dhagaxda, iyadoo 400 qof ay ku xanimeen godka gudihiisa. wasiirka tamarta ee Turkiga Tender Yildiz ayaa sheegay in ka badan 778 shaqaale ah ay ku jiraan godka dhuxusha laga qodayay gudihiisa ka hor intaanu qaraxu haleelin qaybta korontada ee goobta laga qodayay dhuxul dhagaxda. 76 qof oo kale ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen qaraxa oo la dhigay dhakhtarada kala duwan ee deegaankaasi. wuxuu wasiirku sheegay in 400 oo ka mid ah dadka howlaha badbaadinta aqoonta u leh ay ku lug leeyihiin howlaha baadhitaanka dadka godka ku dhex xaniban oo iminka socda. sawiro ay TV-yadu sii daayeen ayaa muujinayay dad sacab tumaya oo faraxsan kadib markii la arkay dad ka soo baxaya godka oo ay soo badbaadiyeen kooxaha gargaarku. Lakhtar Ibraahimi, ergeyga qaramada midoobay u qaabilsan dalka Suuriya, ayaa ku dhawaaqay is-casalaantiisa, waxaana uu sidoo kale ahaa ergeyga jaamacadda carabta u qaabilsan dalkaasi Suuriya. tani waxay imaysaa xil qaramada midoobay ay ugu baaqayso madaxweynaha Suuriya in dalkaasi uu ka dhaqangeliyo doorashada guud ee bisha Juun ee sanadkan. xogayaha guud ee qaramada midoobay Ban Ki-moon oo ka hadlay shir jaraa'id oo uu si wada jir ah ula qabtay Masar Ibraahimi, kaas oo ka dhacay xarunta qaramada midoobay ee New York maalintii Salaasida, ayaa sheegay in go'aankiisu rasmi noqon doono bisha May 1-keeda. isagoo la hadlay warbaahinta xarunta qaramada midoobay, ayaa Ibraahimi waxa uu muujiyey sida uu uga xun yahay in aanu awood u yeelan inuu caawiyo dadka Suuriya. in ku dhow sanad waxa uu ergiga hore u sheegay inuu doonayo inuu is-caasiro isagoo ka tegaya shaqada is-hubineed ee uu hayay qaramada midoobay iyo jaamacadda carabta. waxyaabaha ergigu isku caasilo waxa ugu weynaa culays ka soo wajahay hawsha adag ee dalka Suuriya, iyadoo dagaalka dalkaasi ka socda uu galaaftay nolosha in ka badan 150,000 oo qof oo ruux, waxaana uu barakiciyay in ka badan intaas. daawadayaal, intaynu warkan oo kale dib ugu kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo akhyaartii kale igala qayb qaadatayba. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ترجمة نانسي قنقر.